السلام عليكم دمان أرضي الحياة ميديكال كوليج سودو هذا قيبت أونلاين كا ما أنت هكذا نحوكسو جيدين دو الناس دي بلانتا إهيد Fundamental of Nursing أو Basic Skills أو لغو بران دورو حفظة أساسيغا Nursing كا نحو إني برتان ما أنت وحان قان دونا عشر كيلي أو هرينيي وحان سو جيدين دونا نيغو أه محمد مختار سودو هذا course outline kan waxa noqon doona introduction to fundamental of nursing arkan to de sidoo kale vital sign calaamada aasaasiga ah ee qof kasta in oo loo kala garanayo in qofka nool yahay in xaaladiisa tashay medication administration kale sidoo kale waxa kala ka mid ah canoolkiya ka mid ah waxa mar doona catheterka ka mid ah urinary catheterization sidoo kale sondada ka mid ah nasogastric tube intaas ayaan ku baran doonaa marka training-keena inta ay ku saabsanaan doonaa waxaana introduction waxaan google-ligi doonaa fundamental of nurse waa maxay fundamental of nurse fundamental of nurse are the course that they teach the basic principle waa course lagu baranayo basic principles-ka iyo procedures of nursing procedures ay nursing ka sameeyaan waxa uu horey vital sign maxay tahay vital sign are the physical sign that indicate an individual is alive vital sign waa calaamadaha muhiimka ah physical sign ee si physical ahaan loo arko qof laga arki karo that indicate ku saacadeenay an individual is alive qof inuu nool yahay aminu xanuunsan yahay okay vital sign consist of vital sign kan wuxuu ka kooban yahay temperature pulse temperature oo aganaysan qandhada iyo waxas iyo pulse iyo respiration of neefsashada iyo waxas iyo blood pressure iyo oxygen shantaas buu ka kooban yahay vital sign waxa la vital sign a change in the vital sign isbedel ku yimaada vital sign calaamadaha muhiimka ah indicate waxa cadeynaya change in health in isbedel ku yimaada caafimaad time to take the vital sign waqti la qaado vital sign on admission wax kasta waqti bay leeyahay la sameeyo marka waqti kasta lama iskama sameeyay waxba wax loo sameeyay markay yimaadaan su'aal ahaan on admission to the health care or hospital markuu bukaanka isbitaal yimaado ama la seexiyo xarun caafimaad health care sidoo kale sababtoo ah qof bukaan haduu isbitaal yimaado xanuun umbuu yimi soo maa marka waa in calaamadihi la baaraa sidoo kale when the client has the change in the health status markuu qofka bukaanka isbedesho health statuskiis markuu isbedelo before and after surgery muhiimad gaar ah ay leedahay kahor sababtoo hadda waxaa laga yaa inay isweydiisid qaliinka kahor iyo kadib maxaa looga baahan yahay vital sign waxyaabo badan oo muhiima baa ku jira vital qof marka la qalayo sida optin waa la suuxiyaa dawooyin baa la siiyaa ilaa soo caadi la iskama qalay hadda xataa hadduu caadi ah la qalilaa sababtoo qof blood pressure-kiis kacsan yahay hadduu xanuun dareema kahor sii kacaya hadduu dhacsan yahay marka muhiim waa in la sameeyo waxa kamida waxyaalaha la rabo in la sameeyo temperature ka qofka la duuqan yahay oo kale calaamadahaas dhan haddii ay cillo jirto kale taxadar buu ka galaya dhakhtarka ama anesthesia oo qofka wax suuxinayo haddii qandho jirto inuu qandhada ka damiyo blood pressure-kii normal ka dhigo iyo marka laga soo baxo qaliinka isbedel baa imaan kara maadaama qofkan dawo la siiyey la suuxiyey marka inta muhiim waa marka sidoo kale before or after administration of the medication markii dawo qofka loo qoro kale dawada inta la siin ma yiraahdo in ayadana la cabiro iyo marka uu isticmaalka bacdi hadii ay wax isbedel ku keento kale kuwaasoo effect ku yeelan karo haddii respiratory problem uu qofka qabay sidoo kale cardiovascular system haddii cil ka jirto kale muhiimada noocaas kale bay leedahay iyadana in dawada inta la siin qofka in laga cabiro sidoo kale at least once every shift in hospital patient bukaanka isbitaalka jirta kale every shift in la cabiro asagana marka shaqaalaha isbedelayaan oo kale shift kasta qof kasta markastu shaqaalaha markuu baxay kan soo galayo shifti
in ugu yaraan hal jeer la cabiro ama laba jeer. Temperature, waa maxay temperature? Temperature waxay noqonaysaa the degree heerkulka of the hotness ee kuleelka or coolness ama qabowga of the body or environment. Waa heerkulka qabowga ama kuleelka jirka ama deegaanka ay noqonaysaa environment. Body temperature reflects the balance between body temperature reflects waxa weeye body reflexi u dhexeeya balance u dhexeeya ilaahay the heatka la soo saaro wuxuu ka dhashaa temperature balance u dhexeeya the heat product heatka la soo saaro iyo heatka loose garo ama luma ee ka yimaada jirka halkaas buu ku jiraa waxaa lagu cabiraa in the heat unit waa lagu cabiraa lagu magacaabo degrees the normal body temperature of the person marka waxaa la yiraahdaa dependence la xiriiraya marka ay ka dhigantaa kala duwanaanayaan on the gender male and female ko kale way la xiriiraysaa inay kala duwanaansho dhacdo sidoo kale activity qofka shaqadiisu kale tusaale ahaan qof maanta exercise sameynayay ama qorax ku lugeynay iyo qof oo fadhiyey oo aan dhaqaaqin waawis u baris u soo kacay isku heerkul ma noqonayaan sidoo kale waxaa saameyn ku yeelan karo la xiriiri kartaa cunnooyinka kale iyo waxyaaha la cabo fluidska kale iyo time of the day baa ka mid ah maalin sidoo kale waqtiga xilliga la joogo subaxii iyo duhurkii isku heerkul ma marka saameyn bay la leedahay iyadana okay waxaa jirta marka qalab loo isticmaalo marka la cabirayo heerkulkan okay the instrument measured with the temperature is called a thermometer qalabka lagu cabiro heerkulka waxaa lagu magacaabaa thermometer okay thermometer lagu cabiro thermometer ki asagana wuxuu leeyahay two type of thermometer waxaa loo kala qaybiyaa laba nooc mercury iyo digital thermometer digital waa noocan oo qoraal saacad caadiga si saacad kale qoraal soo qoray 37 36 35 36 40 waxa soo qoray kan waa mercury waa manual way ku qorqoran yihiin mercury halkan oo marka la geliyo meesha oo qof jirka bilaadanka oo marka la geliyo mercury ga soo dhaqaaqay meesha asagu joogsado oo ma taqaana joogta xisaab ma soo qoro xisaabta way ku dul qoranta kan laakiin waa automatic waa la gelinayaa waa la daaray marka la gelinayaa kadib uu soo qoraya digitalka waxaa ka mid ah midka badan aad loo isticmaalo corona virus ka kala dadka qaba ee boorada dadka la taagan yihiin dhaqaatiirta oo lagu baaro maaragtay frontal bone la saaro oo lagu fiiriyo qofka qandhadiisa sidoo kale waxaa kaloo jira mid dhegta la geliyo kale kuwaas dhan waxay noqonayaan digital marka labada nooc baa loo kala qaybiyaa thermometer is the measure the either labadan Celsius iyo Fahrenheit marka labadaas baa loo kala qaybiyaa baa lagu cabiraa cabiraadidu way marka side of the measure the temperature side ka laga cabiro measure the temperature waxaan noqonaysaa saddex meel rectally temperature take rectally iyo oral temperature can be taken by mouth iyo axillary temperature can be taken under the arm waxa weey mid rectum oo dabada oral iyo afka oo axillary oo kelkisha marka kan kelkisha garabka hoos la gelinayaa kan afka la gelinayaa kan rectum la gelinayaa marka saddexda meel saddexda sites baa laga cabiraa marka qaab loo isticmaalo using the classic glass of the mercury digital thermometer dadan qaab loo isticmaalo marka aan joogno how to measure the body temperature oral marka aan joogno oral number 1 waa daaraysa turn on the thermometer according to the package direction booklet waa daaraysa kadibna place the tip of the thermometer ka waad gelinaysa kelkisha waxa ka wada afka kadibna close the mouth and breathe through the nose
sidoo kale afka geli carkuustiisa qayb ka mid ah, kadibna afka isku xir, bukaanka isku xiro, sanka ka neefsado. Sidoo kale waa remove garaynaysaa markii uu gambaleelka yeero ama meerkuriga haduu meeshii uu tago. Sidoo kale waa isku mid, haddana intii unbuu kuu sharxayaa oo kilkisha ah. Wuxuu ku leeyahay kilkisha geli, horta baarka daar, kilkisha geli, isku xir garabka, kadibna markii uu gambaleelka soo yeero kasoo saar. Marka aga notice yar baa lagu qoray temperature take by this root 10 to the bit 0.3 to 0.4 centigrade 0.4 lower than those temperature. Marka intaas 0.3 ila 0.4 buu ka yar yahay marka laga cabirayo take by the mouth, marka afka laga qaadayo. Okay, temperature waxaa jira temperature by ear laga sameeyo ear specially qaas ah dhig clear lagu sameeyo meel kale aan laga sameeyin. Thermometer can be quickly uu dhaqsi badan yahay measure the temperature of the drum. Waxaa laga sameeyaa ear drum, dhigta la geliya kadibna waa la taabanayaa dhiig uu ka dhaqsi badan yahay. Marka magaciisana waxaa la yiraahdaa this called the tympanic membrane. Tympanic waxaa looga magacdaray tympanic. Tympanic temperature baa la yiraahdaa magaciisa. Marka waxaan soo fahanay dhowr qaabood. Waxaan soo fahanay fitter science waa maxay, intay ka kooban yihiin, waxaan nidi maxaanta. Waxaa ugu horeeya temperaturekan soo qaadanay. Temperaturekii waxaan nidi waa markuu heerkulka jirka uu kululaado ama qabow noqdo. Normalka waxay ku xiran tahay qof activity-ga qofka iyo cunooyinka uu qaadanayo iyo time of the day. Sidoo kale waxaan nidi instrument-iga lagu cabiro waxaa lagu magacaabaa thermometer. Waxaan u kala qaybiyay two type, mercury iyo digital. Thermometer-ka site-ka rabo in laga cabiro saddex meel baan sheegnay, oral iyo rectal iyo axillary baan sheegnay sidii loo isticmaalo marka la joogo oral, sidii loo isticmaalo marka kilkisha la joogo. Sidoo kale halkan waxaan ku aragnay mid kaloo ka duwan tympanic temperature la yiraahdo. Okay, waxaa jirta marka abnormal-ka waxaa jira fever markii uu hotness markii uu qofka uu aad u kulaado kale waxaa dhacay fever baa dhacays qandho. Fever is in indicate waxaa lagu cadeeyaa when the body temperature rises above there that 7 centigrade. Markuu heerkulkii jirka uu ka bato 37 waxaan dhahaynaa fever baan dhahaynaa. Magac kale bay leedahay lagu magacaabo this is also now as waxaa kale loo yaqaanaa hyperthermia. Hypo iyo hype waa kala garanaysa soomaa. Hyper waa wax kastoo kacsan, hypo waxa dhacsan. Hypertension waa garanaysa, hypertension waa maxay? Markuu dhiigkar hypertension. Okay, hyperglycemia markii ay sokorta dhacdo oo kale. Okay, marka halkan markaan joogno waxaan dhahaynaa markii haddii soddon ay ka badan tahay hypothermia qabaa qofkan, ama waxaan dhihi karnaa fever qando. Okay, waan fahmay markii ay jirka kuleelkiisa halka dhaafo waxaa hypothermia la dhahaa iyo qando la fever baa la dhahaa. Haddii uu dhaco ka hor waxay noqonaysaa hypothermia. Waa goorma hypothermia? Hypothermia is defined waxaa lagu qeexay as the drop in the body temperature less than 34. Waa markii uu heerkulka ka yar yahay 37 waxaan dhahaynaa hypothermia, oo ah jirkii heatkii normal temperature looga salgalay buu hoos ugu dhacay. Qof jirkiisu qabow buu noqonaya markaas. Halka marka hyperthermia ay dhacdo uu jirka kuleel noqonayo qanna ay tahay, markaan waa marka uu jirka qaboobo, jirka dhan qof baraf buu noqonaya, qabow buu noqonaya. Marka what is there aan ku laabto heat. Marka casharkii halkaas baa waxaan uga baxnay marka temperature. Casharku ku xiga what is the respiration rate haweenka ku xiga baan qaadanaynaa inshaallah intaas ku joojinaynaa.
waxaan filayaa ardayda wixii su'aal qaba oo ay soo weydiin karaan. Qofkii wax su'aala qaba gacantu soo taaganaya, kadibna codka baan u furanaa insha allah. Qofkii wax su'aal qaba, okay, hoos baa okay. Qof kasta wuxuu yiri waa fahmay. Okay, aad baad u mahadsantihiin. Casharkeena caawa halkaas aan ku joojinaynaa. Habeenku xiga waxaan ka bilaabaynaa cashar kalena wixiga xisbaarashanka insha allah. Halkaas aan ku joojinayaa. Habeen wanaagsan waa inoo casharka xiga.